باب بيان زوال تطهيره ظاهرين تبيوها أي واحد ظاهريان سولستا أي سوشيء ماشا أي كبحضه عدينتي لعديني باب كي كور رميوي وحن شيخنا بيها إلهين وأبورا إياغو طهورة ظاهر إياغو سلامركا وحنا ظاهرين إياغو marka ma dhici karta biyihi iyagii daahir oo najaas aan noqon inay daahirinta ay wax daahirinayeen meesha ay ka baxdo ay noqdaan daahir غير mutahhir kuwa daahir waxba aan daahirinayn baabkan mas'alaas ku saabsan oo biyuhu ma laba nooc ba mise waa saddex nooc labada nooc waxay noqonayaan biyo daahira waxna daahirinaya iyo biyo najaas labadaas ay noqonayaan mise waa saddex nooc oo biyo daahira wax daahirinaya biyo طاهرة لكن waxba daahirin ahayn iyo biyo najaas marka hadaynu siiba sheegnay muallifku de qaabku u wada waxa weey inay biyo saddex nooc yihiin oo ay jiraan biyo iyagoo daahira hadana waxba daahirin ahayn wana biyaha marka ay ku tilmaamaan mustacmalka biyo dahaaro hore loogu isticmaalay oo qofkii marka dahaaro qaadanaya jirkiisa maray oo intuu jirkiisa ku meeray jirkiisa ka daatay ma meerashaa noqoto ama weysaha noqotay mustacmalka kuwaas ay uga jeedaan ilaa jeedo biyo weel ku jiray oo la dardarsaday sida dad fara badan ay u fahamsan yihiin ama ay u qaataan عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري لا يغتسلن يانو ميران أحدكم متكين في الماء بيه يانو كميران بيه الدائم إيه فديه رواية البخاري فسرتها الذي لا يجري بيها فرديها من الدائم كوحا لغة كذا بيها صحونهين وهو جنوب إيضو إساقو جناب قبه فقال وحيد هذا يا أبا هريرة كيف يفعل هذا سيدو السمين يقف قال يتناوله درسنا يتناولا درس الشر بركد كتشري أما بلغ كتشري أما دويل وين بكتشري ku dhex meeran maayo isagoo janaabo qabee intuu darsado banaanka ula baxaya markaas uu ku meeranaya wali ahmed waxa uu sugnaaday iyo abi daawud la yabulanna yaanu kaajin ahadukum midkiin fil maa'i biyan ku kaajin adaayim ay fadhi wala yaqtasil yaanu meeran fihi biya dhexdooda min janaaba yaanu kaga meeran isagoo janaabo qaba biya intuu dhex galo yaanu ku meeranin way xadiidkan de baabka uu ku keenay sheekhu waad aragtaan waa baabka ku saabsan biyihi iyagoo daahira inay noqon karaan kuwa waxba daahirin oo qaabku isagu u wada waxay tahay in sababta loo diiday in biyihi fadhiyay lagu dhex maydho iyadoo qofku uu junub yahay inay tahay inay biyuhu mustacmal noqonayaan sababta loo diiday waa taas buu leeyahay biyuhu mustacmal noqonayaan waana de madhab culimada qaarkood ay ku tageen sida saxdiisa waxay tahay sababta loo diiday biyaha fadhiya in lagu maydhaa waa inay biyahaasi hadhow marka arintaasi ay ku badatee dee la iskaga daba tago ay wasakoobayaan oo dadkii isticmaali lahaa marka ay ka xumaanayaan marka sadda lidariica wadada iyadoo la xidhayo ayaa la diiday biyihii in lagu dhex maydho ee maaha biyahaasi inay noqonayaan kuwa mustacmala oo daahira laakiin aan waxba daahirin ahayn sida saxdiina waxay tahay in biyaha mar hore lagu dahaaro qaatay ay daahir yihiin waxna daahirinayaan waayo dee asalkoodii bay ku baaqiyiin wax ka saarayna ma jiro daliil masalada ku cad oo odhanaya biyihii iyagoo daahira ee haddana noqonayaan kuwa aan waxba daahirin lama hayo waa xadiisa markaa dee meel fog uun laga tiigsanayo ee mowduuc kale ka hadlaysa waxa loo daliishadaaba sida xadiidkan aynu akhrinay iyo kuwo kale oo waxa weeyaan soo socda ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yihi falam tajiduu maan fatayamamu mar hadday biyo yihiin daahirna yihiin qofkii inuu gebagabaysto uma banaana inuu isticmaalo ayaa waajib ku ah in dahaaro hore loo isticmaalayna mar haddaanay dee ku najaasoobin dee daahirinta ay wax daahirinayna sidii bay baaqi u tahay ila najaaso laguma maydhine jir daahiraa la mariyey
وحدث لقى رفعية أما لقى كوريا له مركا بيو ولا نوعون بيو ظاهر وح ظاهرين يبي النجاسوبي النجاسة أنت كل عضي نجاسة دي مركا أي كظاهر تو أي كم وقتي ورهان أما ددنهان أما بس وحيا المذبحان مسألة مركا قصة بسن بيها فردية إن لقوا مهرني إن لقوا كاتين مركا الروايات كحديث كان أما قاب كله سورية مركا الله أوروريو وصدح سيابات بحديث قويم إنه ديدي لبضا با إن لقوا كل ميو أنت لقوا كاتش هدنا إن لقوا مهرنو وتاسي ومن عقلك السحد وديدي وبيها تكون أدوبا هندونتين تكون مهرتو أنا بحال مركا وربا وكاتش وحقا وحو كلامي دي حديث كيها لا يضرب أحدكم امرأته ثم يضاجعها في آخر النهار marka macnuhu ma aha labada oo wada socda inaad sameeyso ayuun ba xaraan mid walba gooni baad u sameyn kartaa mid walba gooni u sameeysa lagu ogolay ma macnuhu waxa weey aqligaaga dib ugu noqo qof aanad ka maarmayno gelinka dambaba laga yaabo inaad u baahato saad u garaacaysa gelinka hore ka xadiidkana waa saas oo kale labadaba in la sameeyo uu diidaya in lagu kaajo haddana lagu maydho janaabo lagaga maydho arinta labaad uu diiday waxay tahay in lagu kaajo yaan lagu maydhan been arinta saddexaad uu diidayna waxay tahay qofkii isagoo janaabo qaba bii fadhiyay inuu ku dhex maydho marka saddex arimood mid walba goonideeda loo mamnuucay waxa loo diidayna way naga sheegnay biyaha fadhiya waxa khilaafsan biyaha soconaya de kaadidii iyo wasakhdii uskagii qofka jirkiisa ka go'ay de meel ku ururi maayaan way soconayaan oo way barabaxayaan oo way dhaafayaan laakiin kuwa fadhiya wixii ba meel ku ururayo oo markay bataan dabeetana biyaha dhow isbedel ku keenaya dadana dadkii isticmaali lahaa ka hor istaagaya biyo fadhiya ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam muu kala qaadin وعن سفيان الثوري عن عبد الله بن محمد بن عقيل قال حدثتني الربيع بنت معوذ بن عفراء فذكر وحشك حديث وضوء النبي صلى الله عليه وسلم ويسدي النبي حديث كي كورمي وفي حديث كوحة كترتي ومسح ومسحي صلى الله عليه وسلم رسولك رأسه ومدحيسي بما بقي وحي حري من وضوئه كهري ويسديسي من وضوئه ويسيسيسي وركهري في يدي قعنتي سكوهري مرتين لبتشر بمدحيس وكمسح بدأ هو بلعب مؤخر حق دم كسوة بلعبي ثم ديتنا رد واعلي إلى ناسيته وسوعلي إلى ناسيته إلا فود وكسوة قاري حق دم مسحد كسوة بلعبي إلا فود وكاني وغسل واميري رجليه لبدي سي لغودنا وميري ثلاثا صدح جار رواه أحمد وأبو داود مختصرا حالو يمد لقابي ولفظ إن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح ومسح رأسه ومدحيسي من فضل ماء بيهراغود بمركاكو مسحي وكان بيديه لبدي سقعمود مركاكو يالي قال الترمذي عبد الله بن محمد بن عقيل والصدوق ولكن تكلم فيه وكهض بعدون بركود من قبل الحفظ حق حفظ جيسي وحكى الشيغل قال البخاري وكان أحمد وحوها وإسحاق والحميدي وشيخ البخاري يحتجون كود للشدة بحديثه حديث كيس مركا كود للشدة أي هاين حديث كان مركا وحود للشدة يا مؤلفكم biyaha dahaaro lagu isticmaalay sida weyso oo kale inay mustacmal noqonayaan xubintii lagu maydhay marka ay ka tagaan ay ka shumaan laakiin xubintii lagu maydhay inta ay baaqi ku yihiin mustacmal weeyaan la oran maayo hatta culimada biyaha mustacmal ka sheegtay tii waa biyo daahira haddana waxba daahirinayn waxay leeyihiin biyo lagu weysaystay ama lagu maydhay waxay mustacmal noqonayaan xubintii lagu maydhay markay ka faaruqaan waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam biyihii wejigiisa ama gacmihiisa uu ku maydhay dee gacmihiisa ku harsanaa madaxiina ku masaxay
marka isagu dee qaabku u waday madhabkiisa waa sheegnay wuxuu leeyahay hadday mustacmal yihiin dee madaxiisa nebigu kuma masaxeen ilaa waxama daahirinayaan laakiin wuxuu madaxiisa ugu masaxay buu leeyahay weli mustacmal baanay noqon mar haddii weli gacmihii aanay ka faaruqin oo aanay ka tegin oo aanay ka go-in siduu u wada waa sidaas laakiin dee asalka mas'aladaa baynu sheegnay in biyo mustacmal la yidhaahdaa oo daahir haddana waxba daahirinahayni inaanay jirin arrinta ku saabsan masixitaanka madaxa iyo biyihii gacmaha ku hadhay ma lagu masixi karaa mise kuwo cusub baa loo qaadayaa iyo imise jeer baa la masaxayaa iyo ma xagga horaa laga bilaabaya mise xagga dambe iyo masaaishaasi waxay noogu iman doonaan baab alwuduu baabka axkaamta weysada ku saabsan bay noogu iman doonaan